شعب وينها جمهورية الصومال لان دل يدبدبه يا شعب كان حلبان كوا هاي رجب لي وحنو قباق يا إن أي حسان أولوينيو مالين تستدي تفن كمي مالين تقرن وحنو باق يا إن سيجارة لو حصو مالين تها أوليها على كان وحين قرش ربضن أو سمي مراد عبد الله أرنتي أها نري بورما ويا على كان وحو كنا سيب لي على كي Somalia ee buluugaha ee waxa weyn xidigta shanta aad oo ahayd in shan Soomaaliyeed isku keeno balse isku wadi kari waayay laba Soomaaliyeed wax weyn calankari waxa uu leeyahay xuduud ama territory laba qarni ka hor la asteeyay waxaana uu ku joogaa hadafkiisa himiladiisa waa gaaray calankari waa calan mideeyay nin u dagaalamay iyo nin aan u dagaalamayn balse ay wadaagaan dul iyo waxa weyn dawlad iyo dalba iyo diin iyo dastuurba waxaan leeyahay dhamaan shacabka meel kasta oo joogtaan kor u qaada oo xusa hanbaliyo 18 kaney